الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سؤال سجالاتنا هدي ولسه كذا أيها إنه سعتي وحين صورنا مايني أو إنه كسر هذا الله أو إنه قدام بيجي سكذا لقطة وحنا إنه جه الرئيس سكذا أرجع سكذا جيلة هذا بقى سؤال سجالاتنا وحين هذا هدي لا بقف أو حول له أي إسكدر صدان حوله هذا محو حكم كوض النقطة يا أي سكذا وقب حنايات xukunka labada qof oo xoolaha isku darsaday wuxuu noqonayaa oo loola dhaqmayaa sidii qof xoolihiis oo kaliya ah macnaha xoolaha la isku daro sakadoodu waa mid haddii la helo 7 shardi shardiga koowaad xooluhu waa inay hal xero lagu wada xereynayaa xerada marka ay subaxii matalan ka baxaan oo kale xooluhu meel bay istaagaan oo lagu yara hakiyaa inta aanay daaq tagin marka meesha iyada oo la yar istaajiyo xerada markay ka soo baxaan iyo markay daaq tagayaan u dhaxaysana waa inay isku mid tahay habeenkiina waa sidoo kale marka xoolaha la soo caraabinayo hore xerada lama geliyo halkaas la yar istaajiyo guriga duleedkiisa waa shardiga labaad shardiga saddexaad inay hal meel wada daaqayaan shardiga afraad inay hal meel ka wada cabayaan shardiga shanaad in hal meel lagu wada lisayo shardiga lixaad in hal qof lisayo shardiga toddobaad in faxalka ama wixii markaa xoolaha riminaya oo isku mid yahay hadday ida yihiinna uu yahay sumal haddii ay yihiin arina orgi hadday geel yihiinna rati toddobada shardi marka laga helo ayaa xoolaha la isku daray sakadoodu waxay noqonaysaa hal mid oo keliya oo waxaa loola dhaqmayaa sidii looga sakeyn jiray xoolaha qofka keliya lahaa ayaa looga sakeynayaa xoolaha la isku daro haddii toddobada shardi laga helo intayna ka bixin 45 casho ayaa duruusteenu inaga go'day safar dheer aan galay dartiis way noo suurtoobi weyday intaan safar ku jirnay inaan duruusteeni taxanaha ay noo socdaan ilaahay baa noqorin subxaanahu wa tacaala sidaa darteed waxaan u cudurdaanaynaa dhammaan walaalihii la socday duruusta iyo intiina soo weydiisay xataa qaarkood aan u jawaabi weynay cudurdaar siin kari weynay allah waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo barakeeyo duruusteenna inooga dhigo kuwa taxana oo aan kala go'in ciddii dhegaysata ama sii gudbisa ama si gaara u danaysana ilaahay uga dhigo camal khaalisa oo ay akhriya adduunba ku liibaanaan wallahu aclam